maamulka gobolka banaadir ayaa maanta dhagax dhigay goob ciyaalku ay ku ciyaari doonaan oo ku taala degmada wadajir ee magaalada muqdisho duqa magaalada muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka banaadir sheekh yuusuf xuseen jimcaale ayaa sheegay in ay tahay meel bilaash ah oo ay ku ciyaari doonaan dhalinyarada iyo ciyaalka xilliyada ay fasaxa yihiin degmadan wadajir degan iyo caruurta yaryarka ah markay aadi lahaayeen magaalada waan ogsoonay inay aad uga fog yihiin inay helaan meel ay ku nastaan oo ubadkooda ay keenaan hooyooyinku ay ku ciyaarsiiyaan inaan halkan maanta ka dhagax dhigno waxyaabaha taariikhda noo gelaya ayay ka mid tahay waana fursad lama iloobaan ah runtii una baahan in laga faa'iidaysto markay fursaddu ku soo marto fursaddaasi maanta waxaan rajaynaynaa haddii ilaa yidhaahdo isla labada asbuucida soo socdo inay ku dhammaato kadibna lasoo dhigo qalabkii yararkaa ay ku dheeli lahaayeen meel yaroo doog oo cagaaran oo indhuhu ay ku raaxaystaan ubadkuna ay ku nastaan ayay naqon doontaa haddii ilaa yidhaahdo marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa maamulka degmada oo juhdi badan dadaal badan ku baxshay sidii barxaddan maaragtay ay u badbaadi laheeday waana runtii waxaan isleennaa waa suuq iyo haweenka meelahan ku ganacsada laftarkooda ayaa caruurtooda markay soo aadayaan ganacsigooda ayay caruurtooda keensan karaan meel firi ayay naqon doontaa haddii ilaa yidhaahdo ay bulshadu leedahay ayay naqon doontaa dhanka kale gudoomiyaha ayaa u sheegay gudoomiyaasha gobolka banaadir in aan la xidhi karin wadooyinka shacabka taasoo caadi ka noqotay in la iska xidho wadooyin muhiim u ah bulshada rayidka ah kastoo degmo ay u qumaan xaafadooda inay intay galaan meel kastoo xoran ee shacabku ku dhibtoonaayo in la furo iyadana waa laga maarmaan waxaan leenahay wadooyin ka xidhxidhaa ayagana waa furan yihiin waana furaynaa haddii ilaa yidhaahdo inta dhiman hadday ahleeda wada caddo iyo hadday ahleeda mid laami aba iyadaasna waxaan rabnaa iyadana inaan ku dadaalno inaan furno aad iyo aadaan kugu mahad celinaynaa dhammaantiin maxamed cabdi cismaan maxamed fara dheere star tv magaalada muqdisho